أبي هناك سند أو ضيال كسر دواذا برنامج كعاوية عالم كوحان هاي عبد الرحمن بردان قد بدأ وركا وقوة ونوحيهين إيادو تدباد كاني آيات كايد إسو سعود كا يوغاندا يرواندا أيا وحان لكو لاني تضحب كلا وقود بي حد كلا بددل وربحين دي رادا يانو دين كاينا حد كدلال كاسي وركا كلا نوحا كاميدا عشور ديمس يخرش عصب أيا رئيس الوزارة شينو بلان قاضي لكن وحمو تردون تردقالها شينها أيا قابس كاه إذا بدأ من الترجع كينيا يا لورد ريسيا يوتشيان شق فريسي يا سامي الدولي ما ذي ذا بحية يكو سود دقي إيه جدا الطيارة ذا عالم جي نيروبي هبك عصر جاه هيك عن كرمس كاه ما بتبادين دونا ويل وقوي ذات كلا صعو بي بي سي نيوز سومالي تلفزيون كا راديها أونلاين كا يبرها بالشدة هل كان هو لندن عاو يا عالم todobaad ayaa laga joogaa ilaa markii uu bilowday khilaafka xadka u dhaxeeya Uganda iyo Rwanda baa mushtarka ayaa gaabis noqday dadweynaha Rwanda ma awoodaan inay si sharci ah Uganda ugu talaabaan dawladda Kigali waxay xakamaysay dhaqdhaqaaqa iyadoo ku eedeysay dalka dariska ah inuu taageerayo falaagada Rwanda ka soo horjeeda iyadoo sidoo kale inay ku xad gudbayaan muwaadiniintooda Uganda si xoog ah ayaa hadba u beenisay eedeymahaasi ay Rwanda u soo jeedisay Cismaan Cabdi Xasan ayaa ka waramaya dadkan reer Rwanda waxay noo sheegeen in ay qatar u soo mareen imaatinka Uganda todobaadkii la soo dhaafay dawladoodu waxay kula talisay in aysan talaabin waxay adeegsadaan wadooyin aan sharci ahayn si ay uga dhuntaan ilaalada kuwa la qabto waxaa loo sheegaa in dalka dib loogu xirayo waxay noloshoodu ku tiirsan tahay beec mushtarka ay la leeyihiin Uganda si ay cunto iyo nolol u helaan waa gaajoonayna ayuu leeyahay Uganda waxaan u iman jirnay si aan cunto u helno dadka goobta jooga waxay noo sheegeen in ay xadka ku arkeen ciidamo badan oo Rwanda ah inkastoo xukuumadda Kigali ay beenisay in ay ciidamo dheeri ah joogaan haddana waxaan aragnay saddex ciidamada Rwanda ah oo ku jira duurka naga dambeeya joogista ciidamadan waxay kordhisay walwalka sii badanaya ee ka dhex jira dadweynaha labada dhinac ee xadka cidna ma garanayso ilaa inta ay xiisadan sii jirayso iyo waxa xiga ee dhici kara dugsigan hoose waxaa sida caadiga ah joogi jiray ilaa iyo 80 arday oo ka yimaada dhinaca Rwanda maalin kasta balse todobaadkii la soo dhaafay cidna ma soo xaadirin inta uu jiray khilaafka xadka waxa ay saameyn kartaa qoysas badan goobtan xadka waxaa degan dad ganacsato ah waa waalidka caruurta halkan wax ku barata marka hadda mushkilad ayaa jirta ay ka mid tahay may heli kharash ay ku bixiyaan lacagta iskuulka xayiraadaha xadka waxay kordhinayaan xiisadda u dhaxaysa dalalkan dariska ah hoggaamiyaasha labada dal waxay ku celceliyeen deganaasho waxayna dadka halkan jooga rajaynayaan in ay tani dhaqso u dhacdo dalka shiinaha waxaa loo fadhiyaa laba kulan oo waaweyn kulan ka mid ah kulan siyaasadeedka ugu weyn dalkaasi oo qabsoomaya isagu todobaadkan ra'iisul wasaare Li Keqiang ayaa isagu wuxuu ballan qaaday cashuur dhimis uu sameynayo ganacsatada iyo kharashaad cusub oo ay dawladdu dhaqaalaha dalka kor ugu qaadayso waxa kale oo uu ka digay in loo diyaar garoobo in waqtiyada la gali karayo haddii aynu eegno dhaqaalaha dalka Shiinaha halkan ayaa lagaga dhawaaqay arrimaha ku saabsan oo ah shirka golaha shacabiga ee qaranka oo ah isagu baarlamaanka Shiinaha aragti ahaanna baarlamaanka ayaa ugu sarreeya laakiin waxa la leeyahay waa iska golo wuxuuna ay marsadaan hoggaanka xisbiga shuuciyihi go'aamadan cusub ayaa hadaba looga gol leeyahay in kor loogu qaado dhaqaalaha Shiinaha ee gaabiska haddii aynu eegno dhaqaalaha Shiinuhu sidoo u koray sanadkii hore waxay ahayd 6.6% inuu koray taasi oo ahayd kobcii ugu hooseeyay in 2019-kii imika ayaa hadda xukuumadu waxay ku dhawaaqday yoolkeeda korista dhaqaalaha ee sanadka soo socda waxaana ay leeyihiin xukuumadda Shiinuhu dhaqaaluhu wuxuu kori doonaa 6-6.5% inta u dhaxaysa 100% kabci kol hore ee dhaqaalaha Shiinaha ayaa wuxuu noqday mid soo gaabinayay inkastoo dhaqaaluhu sanadadii ugu dambeysay uu soo gaabinayay laakiin doorka waxaa ku soo kordhay dagaalka ganacsi ee Mareykanka iyo Shiinaha oo cashuurihii alaabta iswaydaarsanayaan ay labada dhinacba kor u qaadeen waxaanu arkaynaa in alaabta cashuuraha la saaray ay tahay $200 bilyan oo dollar
maraykanka iyo shiinaha ayaygu waxay yihiin labada dal ee ugu waaweyn ee ganacsi ka dhaxeeyo tan ayaa hadba keentay in culays dhaqaale fuulo suuqyada shiinaha maxamed abd xaraare ayaa eegay xaaladda iyadoo ay daruuro qiiq huwan ay dul hayaabayaan ayay saf dheer ku gaareen booskoodii kalfadhiga guud ee baarlamaanka qaar badan waxay afka ka dhowreen inay sheegaan qodobka ugu weyn ee laga hadlayo walwal ma ka qabtaan dhaqaalaha dalka ayaan qof weydiinay gebi ahaan walwal ma qabno ayay nagu tiri dalkaygu waa mid awood badan leh dhaqaaluhu si wanaagsan ayuu u sii hagaagayaa ninkan ayaa nagu yidhi ha yeeshee wadaxaajoodka gudaha madaxda shiinaha waxaa miiska u saaran liis dheer oo ay ku qoran yihiin halista dhaqaale ee uu dalkani wajihi karo cadaadiska ka imanaya kobaca dhaqaalaha oo sii yaraanaya ayaa sii kordhaya xagga kale adeeggana waxaad moodaa in adeegguna uu gaabis sii noqonayo guud dhibaatooyinka maalgelinta ee haysta shirkadaha gaarka loo leeyahayna weli lama xalilin marka waxaad moodaa in laamaha maaliyadda ay la soo gudboonaatay khatar tahsoon oo xagga dhaqaalaha si dhaqaalaha loo kobciyo waxa uu ballan qaaday canshuur dhimis iyo bangiyada oo dayn dheeraada bixiya wuxuu diray fariin ku aadan washington oo shirkadaha shisheeye lagu soo dhoweynayo waxa ay xisbiga isku koobay talada dalka shiinuhu ka baqayaan waa inay dhacdo shaqo la'aan baahsan iyo xasilooni darri bulsho dhallinyarada shaqo goobka ahi waxa ay sheegayaan inay dareemayaan isbeddel muuqda oo ku yimid mustaqbalkooda waxaan odhan lahaa xaalku waa sii adkaanaya waqti dheer ayay qaadanaysaa in lagaaga soo jawaabo codsiga shaqada hal shirkad ayaa doonaysa inay qaadato 3-5 qof laakiin 5-10 kun ayaa dalbanaysa tartanku ugu adag yahay xilliga ay ka soo baxayaan howlka shirka qaar kooban oo wufuudda ka mid ah ayuu malaha weli shaki uga jiraa in dhaqaalaha shiinuhu ku socdo meel aanan cayinayn si hore loogu socdana been badan oo ku aadan dhanka dhaqaalaha iyo xakamaynta siyaasadda ayaa loo sheegay bal markana aynu eegna qodobada kale ee ku jira wararka maanta waxaa jira cadeymo muujinaya in kuuriyada waqooyi aad mooddo inay dib u dhisayso goobaha gantaalada laga gane dalkaasi hore ayay u ballan qaaday inay burburinayaan goobahaasi bishii juun kadib shir madaxeedkii iyaga iyo maraykanka dhex maray sawirada dayaxa gacmeedyada ayaa muujinaya in halkaasi uu ka socdo dib u dhis xawli madaxweynaha venezuela nicolas maduro ayaa wacad ku maray inuu jebin doono waxa ugu yeedhay inta yar ee waalan kuwaasi oo rabay inay xukunka ka tuuraan waxa uu dadka ugu baaqay inay isu soo baxaan sabtida joan guaido hogaamiyaha mucaaradka ayaa isna ku baaqay mid ka soo horjeeda oo isla sabtida ah amnesty international ayaa sheegaysa in dowladda masar ay u muuqato inay mas-uul ka tahay weeraro lagu qaaday mucaaradka oo xagga digitalka ah taasi oo naftooda khatar gelisay waxaad moodaa in loola jeedo in lagu aamusiiyo dadka ka soo horjeeda madaxweyne al-siisi madaxii hore ee niisan carlos gosam ayaa jeelka laga damiintay magaalada tokyo isagoo bixiyey $9 milyan oo damaanada iyadoo afku duuban yahay koofiyadda uu gashay ayuu jeelka ka soo baxay waxaa lagu eedeynayaa inuu xisdaba mariyey xagga maaliyadda ah wuu dafiray eedeymahaasi ciidamada milatariga ee kenya ayaa loo diray si ay u joojiyaan shaqo fadhiisi hadda saameynaya duulimaadyada ka baxaya iyo kuwa soo degayaba gegida dayuuradaha caalamiga ah ee jomo kenyatta ee nairobi shaqaalaha ayaa shaqo joojin bilaabay saaka iyagoo diidan in laysku daro maamulka gegida dayaaradaha iyo shirkadda kenya airways arrintu hadda way yara dabacday oo waxaa jira duulimaadyo aan aad u badnayn oo baxay laakiin dadku weli safaf dhaadheer ayay ku jiraan cabdinaasir axmed bashiir saxansaxo ayaa inoo haya inta badan gelinkii hore ee maalintii arbacada garoonka diyaaradaha ee ugu weyn bariga afrika ayaa isu rogay goob hardan iyo qamaan badan uu ka jiro booliska rabshadaha ka hortaga ayaa meesha loogu yeeray si ay u kala eryaan shaqaalaha garoonka caalamiga ee jomo kenyatta oo mudaaharaad shaqo joojina sameynayey waxa ay gooyeen qaybo badan oo ka mid a garoonka iyaga oo sidoo kale gaadiidkii debdemiska ka bixiyay goobihii loogu talagalay waxayna beelihiyeen shaqadii hubinta xaqiijinta iyo kala hagista rikaabka shaqaalaha ayaa shaqo joojinta ku dhawaaqay saqdii dhexe ee habeennimo muddo 7 saacahna wax diyaaradda oo ka haday ma jirin garoonka afraad ee afrika ugu weyn kaas oo ay galaabaxaan
بقول لواتن يلح دول لماد مالين كستا كمنان ركابة أيا حيرمي قار كود أيان وقت كيسن وأي ساعة لها دار أي سبستة والرضا شقالها أي أنا كفر حسنين قد قب مامولكا قار أحان سو جيدين تا إن مامولكا قرون كاللقو وريجين دونو مامولكا شركة دول لماد كينيا كينيا أيويس وحيابها أي كبغضن قبان وحا كمدا إن شقوين كود أي لوميان. Nobody has given you a threat that your job will be at risk. Halkan keento shirkad horey ba khasaare u sii galeysay sida Kenya Airways oo kale si ay u maamusho hay'adda garoomada. Tanina waa waxa aan diidanahay. Waxa jira dad doonaya inay baabiiyaan garoonka. Taasna waan diidnay annagoo Kenyan ah ayaana diidnay. ciidamada cirka ee Kenya ayay noqotay in loogu yeero si ay u buuxiyaan shaqadii ay qabanayeen shaqaalaha mudaharaadka dhigaya asrnimadii arbacada shirkadda Kenya Airways ayaa ku dhawaaqday in ay dib u bilowday qaar ka mid ah duulimaadyadeedii jadwalaysnaa balse qaar kalena ay joojisay maxkamadda arrimaha shaqaalaha ayaa amar ku joojisay mudaharaadka kadib arji ay geysay shirkadda waxaana mar kale la dhageysan doonaa maxkamadda مر والبا واحد نقلص عن كرتان بي بي سي سومالي فيسبوك فلان رادي بي بي سي نيو سومالي هل كاسي واد كيلي دونتو موقالو فلان قين ديرا ده ايو وراركي هو وينا سيادو هشو وراركي قدن بي اي سومالي اي عالم كا نقلص عن بي بي سي سومالي تويتر اي انستغرام ولينا واحد نوصو سعودا هاب عصريا او قعن كرميس اه او لربو إن لغو بدبادية وي شعب أو لغا بقايو إني دبر قوضو قيب تدبا أيا كو داون دون تان ولكن هذا هو المكان الذي يجعل هذا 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 المكان الذي يجعل murankaasi oo ku saabsanaa iyadoo Kenya ay ku eedeysay in xuduudda badda ee Kenya iyo Soomaaliya ku saxad gudubtay Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa gacan ka geystay daba dhexdhexaadinta madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya labada hoggaamiye ayaa wada hadal toos ah ku yeeshay Nairobi bishii hore Nairobi ayaa soo eriday danjiraha Soomaaliya kadib markii ay Soomaaliya ku eedeeyeen in iyagu iibkaasi xilmooyinka shidaalka ah ee ku yaala aagga lagu muraysay ay sameeyeen Soomaaliya waxay beenisay ina iibinayso wax xidmooyin ah shidaala aan imika waxa magaalada Nairobi toos ugu jira wariyaha BBC da Faadumo Yusuf Taxadar Faadumo ku soo dhawow maxaa ugu dambeeyay wararkii ee madaxda Soomaaliya iyo Ethiopia Kenya maxaa ka soo baxay Faadumo bidan horta kulankan ay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya ay ka wada hadleen ma aha mid cad mana jiro wax war saxaafadeed oo ka soo baxay labada dhinac Kenya iyo Soomaaliya balse afayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdinuur Maxamed ayaa wuxuu bartiisa Facebook uu soo dhigay in ay Kenya iyo Soomaaliya ay ka wada hadleen khilaafkii u dhaxeeyay kaas oo lagu dhameeyay qaab diblomaasiyadeed sidoo kale Ra'iisul Wasaaraha dalka Ethiopia ayaa bartiisa Twitterka isaguna wuxuu soo dhigay qoraal uu sheegay uu leeyahay waxa Kenya iyo Soomaaliya
ay ka heshiyeen wixii khilaafka salka u ahaa taas ayaa macnaheedu ay noqon karta in ay ka heshiyeen ama ka wada hadleen arrimaha muranka la xiriira badda taas oo ah wuxuu khilaafka ka bilowday Kenya iyo Soomaaliya waan gartay Faadmo laakiin seemika Twitterada iyo waxa mooyaan war cad oo rasmi ah oo dawladuhu dhanka doonaan baa noqdaan ay soo saareen mujira ma jiro labada dawladood Kenya iyo Soomaaliya wax wara arintaas kulankii ay saaka ku yeesheen magaalada Nairobi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta wax war saxaafadeeda iyo wax arintaas falcelin ay ka soo saareen haba yaraatee ma jirto marka laga yimaado warka uu afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdinuur uu ku qoray bartiisa Facebook iyo sidoo kale Abi Ahmed oo isagana bartiisa Twitterka hadalkaasi ku soo qoray leeyahay khilaafkii salka u ahaa ayay Kenya iyo Soomaaliya ay ka wada hadleen waan gartay Faadmo xagga danjirayaashiwood ugu labada dal way labadii danjirayaashii waa tii la kala eriyay ay kala baxeen xagga iyada safiirada wax iyada ka soo baxo gaari ma jira way afayeenka madaxtooyada waa kan ku soo qoray Twitter kale diblomaasiyadii waa laga heshiiyay taama waa arki karayna in safiiradii la iswaydaarsanay soo noqonayaan wuxuu barta Facebook uu ku leeyahay afhayeenka madaxtooyada oo soo qoray madaxweynaha Andhey Cabdinuur uu soo qoray in ay qayb ka tahay heshiiskii labadii safiir in dib loo soo celinayo walow aanu ku darin taymka ama taariikhda ama waqtiga ay dib maxaa la dhahay xafiisyadoodii ama ay safaaradahoodii ugu soo laabanayaan balse wuxuu ku daray hadalkiisa inay qayb ay ka ahayd wixii laga wada hadlay labada safiir inay mid kasta uu dib u soo laabanayo waan gartay Faadmo waxa ku soo gabagabeynaya in ra'iisul wasaaraha Itoobiya weyn ognahay Abiy Ahmed kulanka labada madaxweyne uu joogay labada ra'iisul wasaaraha Itoobiya madaxweyne Soomaali oo sawada safreen doorkiisu door intee leeg buu ahaa isaga maxaynu ka sheegi kareen inkastoo aanay cadeyn oo aanay jirin wax faahfaahin oo labada dhinac ka soo baxay balse laakiin waxa afayeenka uu mahadcelin u sameeyay leeyahay labada madaxweyne waa Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya waxay u mahadcelinayaan doorkii uu arintan ka qaatay waxayna u muuqataa si inuu garwadeen ka ahaa wada hadalkan u dhaxeeyay labada madaxweyne ee Kenya iyo Soomaaliya maadaama madaxweynaha Soomaaliya maalintii shalayto uu buuqasho hal maalina uu ku tagay magaalada Addis Ababa xalayna uu soo gaaray magaalada tan ee Nairobi isaga iyo ra'iisul wasaaraha halkaasna ay kulanka uu saaka uu ka dhacay marka in uu isagu doorkan uu garwadeen ka ahaa ayay kulankan u muuqataa waad mahadsantahay taasi waxay ahayd Faadumo taxadar oo ah Faadumo Yuusuf taxadar oo ah wariyaha BBC ee Nairobi oo iga waramaysay Kenya iyo Soomaali xiriirkooda haddana aynu eegno hadaba imika ciyaarihii wararka ee caawa hadaynu eegno ku soo noqono hal ciyaar badan oo Champions League ah ayaa la ciyaaray oo la isu bareeray Tottenham ayaa Ayer hal iyo eber ku jiiday Borussia Dortmund ayagasna waxay ka yaabisay kooxdii 13 jeer qaaday koobka Champions League ee Real Madrid 4-1 ayay kaga badiyeen waa markii ugu horeysay muddo 22 sanadood ah ee ay ku haraan halkaasii caawana wacdaro ayaa la filayaa iyadoo kooxda Porto iyo Rome ay iska horimanayaan laakiin ciyaarta halista ah ee isha lagu hayaa waxa weeye waa ciyaarta Manchester United iyo Paris Saint-Germain waa lugtii labaad iyadoo Manchester lagu soo jeeday 2-0 markii hore iyadoo weliba garoonkooda lagu soo ciyaaray Andy Murray ayaa isagu waxa uu sheegay inuu bogsaday oo uu imika birrix yahayba kadib markii laga qalay bisigta bishii January ayaa la qalay laba hubo inuu ku soo noqon doono tennis-ta caalamiga iyo in kale inuu Wimbledon ka ciyaari doono fursadeedu baa la leeyahay Wimbledon waa 100% maalinta duurjoogta adduunka ayaa dadka u ololeeya waxay rabaan inay ku aasteeyaan inay ku muujiyaan oo ay ku soo bandhigaan in tiro badan oo duurjoogtaasi ay dabar go'ayso wiisha cad ee waqooyiga wiisha la yiraahdo ayaa ka mid ah kuwaasi labkii ugu dambeeyey ee wiishaasi wuxuu dhintay bishii March sanadkii hore waxaa dunida ku hadhay dunida oo dhan balaleeyay laba dhintig ah haddaba waxay saynisyahanadu rajeynayaan inay adeegsadaan farsamo lagu badbaadin karo noolahan Cabdirsaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaa ino haya goobta duurjoogta lagu ilaaliyay ee dalka Kenya Olbejeta ayaa Naiin iyo Fatu ay dhashay ayay cunno cunayaan Anjeen come on baba oo inay yihiin kuwa kaliya ee badbaaday wiisha cad ee waqooyiga rajada kaliyana ay tahay inaana iyagu isirtirmin Naiin iyo Fatu waxay qayb ka ahaayeen 4 mashruuca duurjoogta ee Olbejeta markii 2009kii laga keenay Jamhuuriyadda Czech iyadoo la rajaynayay cimilada wanaagsan iyo geedaha fiican inay ku dhiirigelin doonaan inay wax dhalaan
notwithstanding their age marka laga soo tago dadooda labaduba dhibaato taranka ayay qabaan taas oo ka timid xaaladaha muddadii dheereed ay xirada ku jireen sida daraadeed labaduba ma tarmi karaan they are both infertile markii uu dhintay ki kaliye wax dhali laha ayaa culimada sayniska iyo kuwa xayawaanka ilaaliya waxay haysteen rajo kaliya taasoo awiyishu hadii la duro inay wax dhali karto So we expect that maybe waxaan rajaynaynaa in bishan June la gaaro go'aan dabeetan aanu bilowno qorshaha iyo hawlgelinta oo in laga saaro meesha beedkaasi ama ukuntooda waa hab aad u qalabsan oo xasaasi ah oo ay isugu yimaadeen culimo saynis oo ka socota afar qaaradood iyaga oo markii ugu horeeyay doonaya hab dhalin loo sameeyo markaana wixii ka soo baxa loo wareejiyo ilmagaleenka wiyisha cad ee waqooyiga We will make an embryo. Waxaanu ogxan ka sameeyneynaa dhidigoodkan. Dabadeedna ogxantaas ayaanu ku beereynaa uur hooyo wiil ka soo jeeda wiyisha cad ee kofreed. Hatta iyadoo culimada saynisku rajo ay qabaan, arrimo kale oo culus ayaa ka hor yimi. Iyaga iyo aayaha dambe ee wiyisha cad ee waqooyiga. What we have to really be Waxa ugu weyn ee laga taxadaray waa in ogxanta marka la jabiyo 24 saac gudahood lagu geeyo shaybaarka. Sida ballaaran ee loo ugaarsanayay ayaa keentay in wiyisha cad ee waqooyigu ay qarka u saarnaato inay baaba'do. Farsamada teknolojiga ayaa laga yaabaa inay tahay ta kaliya badbaadin karta. For my mind the importance of the story of the northern white rhinos waxaan qabaa aniga in muhiimada sheekada wiyisha cad tahay in iyagu wakiil ka yihiin habka dabar go'ooda ee bani aadamku sameeynaan hadii ay taasi ku filan tahay in dadku ku garowsadaan isbeddelka habka ay u nool yihiin iyo sida ay adduunka ula macaamilaan taasi waa wax wanaagsan the way in which they interact with the planet that would be a good thing xeebta galbeed ee koonfur afrika waxaa ku yaala mid ka mid ah tuulooyinka kalluumeysiga ee ugu da'da weyn Betmaster waxaana ku nool ku dhawaad 2000 oo ruux waxa hadda ay qaaday makhaayadda sanadka Wolfgat makhaayadaasi Aisha Afrax ayaa ka warramaysa waa makhaayad aad loo hadal hayo oo sameysa cuntooyin cajiib ah cuntooyinkeeda ayaa u horseeday in makhaayaddu ay ka muuqato caalamka Wolfgat waxay ku guuleystay abaalmarinta makhaayadda sanadka iyadoo telefishinada laga soo daayay xidigaha ugu sarreeya cunto karinta ayaa koobas iyo kooxdiisu ay isku dayayaan inay sameeyaan dhadhanno ka duwan kuwii hore waxaan ka soo horjeednaa fikradaha ay caddaysteen maqaayadaha xaqiiqadu waa inaan doonayno inaan matalno maqaayado caalami ah oo diiwaanka noogu jira oo aan noqon kuwa iska indhatiro cunnooyinka qaaradda oo idil waad ogtahay maqaayadaha afrika ma soo galaan liiska sida diiwaankan oo kale Afrika waa qaarad weyn, maqaayadana aad ayay u yartahay. 20 qof oo kaliya ayay deeqdaa, waxaana la furay 2 sano ka hor. Waana maqaayad ay bulshadu aad u jeceshahay. Paternoster waa tuulo kalluumeysi oo ku taala galbeedka South Africa. Iyagoo soo ururinaya dhirta laga helo xeebaha, diiradda waxay saaraan sidii ay saaxada caalamka u keeni lahaayeen cuntooyinka maxalliga ah. So right beneath our feet here we have two edible species halkan agteena waxaad ka heli kartaa dhirtan oo aad looga cuno qaybtan dunida kan waxa la yiraahdaa dunai spinach waa jileec mid kale wuxuu ka mid yahay kuwa la helo sanadka oo dhan sida liin ayuu u dhadhamaya my grandmother ayayday ayaa ahayd qof cuntooyin la yaab leh karisa oo dhirta badda ka sameysa waxyaabo macaan waxaan ku caawin jirnay inaan u soo ururino dhirta xeebaha hadda ayaan fahannay laakiin iyada ayaa i bartay shaqaalaha maqaayadda ayaa ka soo jeeda reer kalluumeysata ah kamana aysan soo bixin iskuulada cunto karinta mana jirta jagooyin kala duwan oo ka jirta jikadooda dhexdeeda Rochelle waxay sheegtay inay qoys camal yihiin Kobusna inuu jecel yahay inuu wax baro iyaga oo iyaguna ay ku dhiiran yihiin inay wax ka bartaan waafaqat liiskeedu wuu buuxaa 3 bil ee soo socota qofkii doonaya inuu halkan ka cunteeyana wuxuu sugi doonaa waqti dheer xusuusno wararkii ugu dambeeyay BBC Soomaali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii caawiya caalamka waa ku mahadsantiin daawashadiina dhammaantay oo bahda Soomaali telefishin waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo iyo habeen wanaagsan